Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kulanti wacno wanaagsan akhyaari meel walba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararka telefishinka Kalsan. Maanta waxa taariikhdan waxa ay ku beegantahay 13ka bisha December sanada 2020 qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga waxa kamid ah. Faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalada iyo sidoo kale magacyada raggii ka dambeeyay ama weeraray Hotel Dosi 2 ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay ismada iyo madaxda ururada bulshada rayidka ee magaalada Garoow ee caasimadda Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo u dhashay wadamada Soomaaliya, Syria iyo sidoo kale Tanzania. Booliska Kenyana waxa ay shacabka ugu digeen weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan oo ay doonayaan inay ka fuliyaan qaybo ka tirsan dalka Kenya. Akhbaaraadka caalamka waxaa daawad doontaan dowladda waddanka Nigeria oo sheegtay in militarigeeda ay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin rag gubeysan oo afduub u geystay boqolaal arday ah gudaha dalka Nigeria. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawad doontaan hase yeeshee qadarin adeega bulshada.